مشروع ay ku tida qandaraasada qaranku ku shaaciyeen shirkadda fulinaysa dayactirka iyo buuxinta wadada xargaga iyo ilaa kala beed ee gobolka Soola ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadii ku tartamayay qandaraaskaasi iyo xubno ka mid ah gudida qandaraasada qaranka Nuux Maxamed Hussein ee gudoomiyaha gudida qandaraasada qaranka ayaa ka warbixiyay shirkadii ku guuleysatay iyo habkii loogu tartamay mashruucaasi mashruuca dhismaha iyo banaynta wadada xargaga ilaa kala beedka gobolka Sool waxa short listka galay ama isugu soo haray Ahmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Akara Construction Company waxa ku guuleystay dhismaha wadada oo 42 km ah Ahmed Suudi Construction Company. Ahmed Suudi waxaan kula dardaarmaynaa inuu wada tayala dhisi doono hadii aan la qadaro. Ahmed Suudi Construction Company waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay dadkii iga soo horeeyay oo dhan baa ku qanacsan anaga ku qanacsanahay gudiga baan walba baan maqli jiray deewa tartamayaasha waa arki jiray iyagoo ugu mahadcelinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan gudiga qandaraasida guuleystoon u hambalyeenayna boqolkiiba boqol baan ku qanacsan horena waan u tartami jiray mar walba oo cid heshoona deewa qof naga mid ah baan helayntayda kale oo haneenayna waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay boqolkiiba boqol magaaladeedi laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado marka u horeysa wax ilaahay horta loogu mahadnaqo marka labaadna madaxweynaha iyo gudoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan runtii waxaan arki jiray anagoo magaaladeedu waan ku aqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaato ka jiri jirtay runtaa fiicane laakiin maanta waxay haysaa dhabihii horumarka maalin walbana mashruuc baa gaadha mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba waa horumar usoo hoyday magaaladeedii iyo gobolkaygii waxaa yeelay maanta xusid mudan iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay in qandaraaskii horeeyey ee lagu bilaabaa uu noqdo mid gobolka Sool ah kulliba waxaan anigu shaqsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso gobollada galbeedka soo gaarsiiyo inay caddayn u tahay oo wixii hore shaqadii horeysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay maxay hayday wada Qadar Maxamed Ibrahim Horyaal TV Hargeysa.